بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. مدحوينها جمهورية الصومالي الآن مدن مسبيح عبدي قدوميها قولها قرتيدة قدوميها محكمة الصلاة حبناها شر قدوم كقولها وكيلة ذي فنية مدن ياشا قولها وكيلة ذي لدورتها قولها فنية حبناها قولها حكومة ده عفواً مدحوينه كحيقين كي هوري ادالك مدن عبد الرحمن وعلي فارح دمان مرتي شرف تكل دوان يا هل كان فريدا أو أي كميت كيه وفود ده يروقتي من دلالك شاركة يا دبلوماسيين تا دلالك شيء وتشوق دلالك هو كان كا إذا ماذا قلب كسيدا يا دلالك يا هل كان فريدا أو أنسي كارا وسلام أيو هوشي ويني ده ما أنت كسو بندق يا فجارها خير يدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحمبلينا يا رمان شعب وينها رير سومالي لان مالين تكوبيو سنة قرود كوبيو صدنات سيدي دي طبن كمي وحنكو حمبلينا يا مالين تقرن مدى دلك وحنا لي رمان حمبليو حنسي قارة هل كانت شعلينا نقو حمبليو شرقو دونك يحبنا قولها وكيلة دا حاسسكو دا يعرورتو دا ويقا سي قارة aan halkan jecelahay inaan hambalyo uga diro. Waxaan runtii jecelahay iyadana inaan u mahadnaqo marti sharafta inala joogta ee ka yimi wadamada jaarka ah ee inala weynaynaya maalinta qaranimada dalka 18ka May oo aan ka xusayo waftiga walaalaha Jabuuti oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo iyana runtii salaamayaa oo u mahadnaqayaa diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka jooga ee xafladda inagala soo qayb galay si gaar ah aan iyagana u xusaya. Inta markaan ka gudbo waxaan isleeyahay maanta wixii hadal loo oran lahaa ee munaasabadda ku saabsanaa madaxweynaha inay yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kelmad qura ka idhaahdo duruufaha dalku maanta marayo. Dardaaran iyo talab bixin labadaba ee mudane madaxweyne dalkeenu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga. Wixii ay yeelato inta aad joogto Liibiya abaalla adiga leh, wixii ay keento maxaanada xumaan ama hiif iyo hirtaan yar reebana eeddeeda adiga leh. Waxaa lagaa doonayaa madaxweyne duruufaha dalku marayo inaad ku wajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aduu ku saaran yahay, wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale ee xilka u haysa ummadda ee Salamaad Maxamuud aadan hortayda fadhiya ugu weyn yahay ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Marka madaxweynaha saa leeyahay, madaxweynuhu waa odaygii guud ee qaranka oo taa ururinta iyo dalka markay joogto isagaa laga rabaa xilkeedu saaran yahay. Ma rabaa madaxweynihii xukuumadda hoggaaminayay xisbul xaakim kala madaxda uu ahaa. Markay labadaas iska hor yimaadaana waxaa mar walba horeysa oo mudnaanta leh ta guud ee qaranka iska leh. Madaxda axsaabta qaranka waxaan iyagana leeyahay, waan u soo jeedinayaa markay duruufahan oo kale yimaadaan, haddiiba ay wax gensadaan ceeb ma aha inay yidhaahdaan oo albaab walba garaacaan oo hadday tirsanayaan in laga khaldan yahay inay ilaa wardahana la kala qabto oo hana lala arki in la yidhaahdaa ceeb ma aha. Waxaynu u baahannahay hadallada dhiilada leh ee dalkeenna iyo dadkeenna waxyeelaya inaynu aad isaga ilaalino. Waxaan in badan maqlaa oo dadkeenna ka maqlaa iyadoo hadal badan loo jeedinaya dadka shacabka. Shacabku waxay doorteen inta madaxda u ah ee golayaasha qaranka ku jirta xilkuna intaasu saaran yahay. Maalin walbana eedda cidaan lahayn in dusha laga saaro shacabka loo jeediya wax weyn kordhin mayso.
حجاد أحمد أفقلو الله ونحرست قبل يقول هذا وحكو ترتي إن أرد كمرد شو أو تلاذ هو هذا العميد أو ربانه نهاي أده كان كيدون كهيسانه أدين هذا دب قادان شنبان وآخرة نهاي هرا هدا يدور أدارنا وين أيدينا هاد بس إذا ما لحد سيدا لقى أركو باهم كفرية وحنسليه هاي أرنتاس إن نسيد لباو قادرنا إنت ما لحد أو أهلك إلى هاي ساري أي نسيد هذا أو قادرنا وحن بدحوين أمر الله دول دردار ميا إنت أو ترى ذاك قادرنا يا إنا نقول إنت لحوم على إن نقوته إنت ما أنت أو أركان إنه خلدني هاي الأوران كرتوار فريسو marka uu saxan yahay ina gar naqsan karto oo golageyn karto aragtidiisa iibin karto madaxda xisbiyada iyagana sidaasi leeg ceeb iyo gunnimo ma aha qofku inuu dan guud iyo umada maslaxadeeda u dan qaata ma aha ceeb waa sharaf waa guul waa gobnimo aad iyo aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed